والله هذيك بعدها دا روس بيقنا ميشا روس كيقول بيقنا واو حلو. سلي كحجينك بوليس كصوماليات جنرال الزكية حسين هيا كورمير كتكتي حرونتا دقمدا حمر ججب اي قبل كبنادر يذا او اكور قليسا حالة امني اي بيد بلشوي دقمدا سي كلان سو دوين هيا لوغو سميه حرونتا دقمدا وحانا كسو قيب قلي مامون كا او هوركا عيو قدوميها دقمدا سي معاوية مودي اي هاوينكا دقمدا قدوميها دقمدا حمر ججب اي قبل كبنادر معاوية مودي ايا كغمهد عليا جنرال الزكية kormeerka ay ku timid degmada soo dhaweyntii wanaagsaneed oo xaal yar ahaa talee zakiy ee saake aan u sameeyney ee runtii waa idin kaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee maxaal yar ahaa aad ugu soo diyaar garowdeen marka idin soo gudbiyay in talee zakiy ay idin iimaaneyso runtii kaalintii loo baahnaana waa ka soo baxdeen taliye zakiy waxay ka mid tahay taliyaasha haweenka ee taliska booliska ugu firfircoon ee dowladda federaalka Soomaaliya sida aan u casuunay sida waxa sunay ayaa kamid ah ee dadaalkeeda iyo hol karnimadeeda ayaan jecelaysanay in degmadii aan ku casuuno oo idinkuna aaday macnaa aaday aragto runtii waan ku faraxsanahay ee dhamaan reer xamar jabnay ku faraxsan yihiin imaashaha saaki ay noo timid talee waxaan leeyahay soo dhawow degmada xamar jab ku soo dhawow jeneral zakiya oo dhinkeeda hadal ka qaadatay ayaa qirtay ammaanka degmada isku xirnaanta bulshada iyo sida ay ugu helay yihiin nidaamka dowladnimada inaan ka soo qayb galo munaasabadan aadan iga mahadcelinayaa soo dhaweyntiina wallahi hadda ka bacda hadda aroos dhigna meesha arooska ku dhigan la waa helo xadaarada leedihiin iyo sida uu dowlad jacaylka niga muuqda waa sababaha maxaan ku raadaa xamar jajab ay ka mid tahay degmooyinka ugu horumarsan ee gobolka Banaadir waxaa sidoo kale nigada mahadcelinayaa sida wanaagsana ula shaqaysiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu warqabtiin maxaan ku raadaa saldhigiina ugu warqabtiin akadeemiyadiina ugu warqabtiin dhammaan baraha iyo maxaan ku raadaa fadhiyada ay booliisku ku leeyihiin degmada xamar jajab ilaa hadda waa ma soo gaarin hal cabasho oo ah maxaan ku raadaa degmadii iyo bulshadii iyo booliskii oo xamar jajab oo isla shaqeyn waay ma hadda seetan run ahaantii waxaa maanta ii caddaatay horta xamar jajab waxa hor kacaayo waa guutada hooyooyinka meele hooyooyin hor kacaayaana horumar iyo barwaaqo horta lagama waayo sideedaba marka aad iyo aad aan igada mahadcelinayaa mar labaad mar saddexaad kulankeenana waa sida waa kan ugu horeeya laakiin kan ugu dambeeya ma noqon doono insha allah waan idiin soo laaban doonaa waan idiin warqabi doonaa waan isla shaqayn doonaa biidnillaahi tacaala galbihiina saartu mushaa galeyna insha allah anoona labiska qabo aad iyo aad u maasadii soo dhaweyntiina sida ii sharafteen ilaahay idiin sharfo sida ii warqabtiin ilaahay niga warqabo gudoomiyaha degmada xamar jajab ee gobolka banaadir ayaa wixii ka dambeeyay magacaabistiisii waxa uu dardar geliyay habsami u socodka howlaha maamul ee degmada iyadoo degmadaasi ay ku yaalaan xarumo badan oo muhiim ah oo ay ku shaqeeyaan hay'adaha dowladda zakariya axmed muuse tv shabelle Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga
iyo master karkaaga premier punk ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store ka ama app store ka premier wallet